soo baxaya. Allahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dhamaan umada Soomaaliyeed ee meel kasta oo joogtaan waan salaamaya wa barnaamijkii min maqaran wa team min maqaran wa super team ki mar walba wanaaga iyo wadaninimada iyo walaaltinimada idin kala hadli jiray bi idnillaah dad yar ba ku jira oo jeeda laakiin insha Allah ku sii share gareeya beejijkiina si walaalaha Soomaaliyeed oo dhan ay dhinac kasta ay joogan ay noola arkaan insha Allah. Marka sawa min maqaran hadaanahay waxaan u taaganahay walaalayaal ciidena calankeena dalkeena iyo dadkeena waxaan taaganahay kullulaan waxaan taaganahay kulli qabiil waxaan u taaganahay diinta islaamka iyo ummada Soomaali hadaad rabtaan waxaan u taaganahay walaalayaal markastaba nala soo xiriira waxaad la soo xiriir kartaan ani waxaad la xiriir kartaan Cabdiwahaal walaalkeen maxay tahay program manager keena ama maamulkeena Cabdiwahaab Shiil waxa la xiriir kartaan gentleman waxa la xiriir kartaan boodari waxa la xiriir kartaan Nuciima Nuurka waxa la xiriir kartaan dhamaan midnimo qaran waahliyeey aan kala dhicin oo aan kala dhicin oo qiimo badan oo sharaf badan oo u taagan runka tahay wadan oo u taagan ciidooda iyo calankooda waxay dhab naga tahay oo aan u taaganahay in aan ummada Soomaaliyeed mugdiga dheer ay ku jireen aan ka saarno walaalayaal dhamaantiin insha Allah waxaan idin leeyahay soo dhawaada aniga kulli safti bay idin tahay probably idinka qaarkiin habeen idin tahay marka haday habeen ku tahay habeen wanaagsan haday galab idin tahay galab wanaagsan haday subax idin tahay subax wanaagsan waxaan jecelnahay ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto waxaana salaamayna ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto barnaamijkeena insha Allah waxyaabo badan ayaan maanta ku taataaban doonaa hadii Ilaahay raaho ciwaankayga waxa weeyaan qarxi soobe qabar ma idin ku dhacay marka biidmillaah taasan ku haa ku hormari doona haddu xataa iga go'o waxaad ogaataan waan ku soo noqonayna maanta midnimo qaran kulli waan taaganahay kulliga iyo halgamaan u taaganahay dhamaantay maanta inta badan waan arki doontaan ilaa iyo Brito Sunday ah iska jeelkayaga waa book insha Allah waxaad arki doontaan xataa walaal cusub oo midnimo qaran ah oo maxay hayto koow aad arki doontaan biidmillaah walaalaha cusub midnimo qaran waa tir badan yihiin intayada life ka soo gasho ma aha laakiin inta nagala shaqeynaysa gudaha maxay tahay maamulka noo haysa maxay tahay qalbiga noo haya maxay tahay wanaaga noo gudbinaya ayaa tir ka badan marka hadaad aragteen like 10 keena ama inteena banaanka soo istaagtay waxaad ogaataan
inay dad qiimo badan oo qaali ah oo Soomaali ka kooban ay naga dambeeyaan, inay dad qiimo badan ay maxay tahay habeen iyo maalin nala shaqeynayaan, inay dad badan oo qiimo badan ah ay midnimo qaran ka mid yihiin. Idinkaasaa ka mid ah mar walba nala xiriira oo mar walbana sheergareeya oo mar walbana daawada. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeedee, haddii innaga aana dhibaatada ina gaartay ama maxay tahay dhibta inagu dhacday ama baab ah am 27 yearska aan ku jirnay aana innaga iska iftiimin ama innagu aanan iska maxaytay iska saarin mugdiga ama innagu aanan isdiirri gelin ama innagu aanan try gareen in aan maxaytay wanaaga gudbino, waxaad ogaataan cadaan in dabluugale intay idin imaadaan idin ma sheegayaan wanaagiina. Cadaan in dabluugale intay idin imaadaan idin ma dhahayaan dad iyo cawaan baan noqoteen sida isku dhaama. Cadaan in dabluugale intay idin noqdaan idin imaadaan dadkiina dhimanaya baaba'aya 100 iyo 300 u dhimanaya intay idin imaadaan idin ma dhahayaan maxaytay dadkan dhimanaya sida u dhaama. Waxaad ogaataan wax walbaba waa loo halgamaa, wax walbana waa loo dadaalaa, wax walbana waxaa loo malaa rafaad iyo ciil iyo caro iyo aflagaado iyo wax walba. Waxaan u taaganahay haddaan midnimo qaran nahay inaan wax walba u dulqaadano oo u marno si aan dalkeennaidinkana waxaan idku codsanaynaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, haddaad tahay wadani qalbigaagu sida aan dareemayna uu dareemayo, midnimo qaran waa hoygaagii ee nagala soo qayb qaado biidnillaah. Meel kastoo aad joogtana waxaad uga qayb qaadan kartaa midnimo qaran in aad wanaaga gudbiso qabyaalada, inaad la dagaalanto ummadda, inaad maxaytay wacyigeliso, inaad walaalayso walaalaha, in aad qarankaaga u istaagto biidnillaah. Qaranka waa number one because qowmiyad waxay ka bilaabataa oo ka dhismataa qarankooda. Hadday qaran leeyihiin dad bay noqdaan jira, sida aan ahoreyba ugu jiri jirnay oo aan ugu lahaan jirnay. Marka insha allah waxaan rajeynaynaa inaan soo celinataa waayo dhalinyarada haday istaagaan waxbay bedelaan. Waa la ogyahay adduunyadoo dhan dhalinyaro haday istaagaan waxbay bedelaan, wax muuqda ayayna bedelaan. May maqlaysaan horta walaalayaal, hadalkayga ma maqlaysaan? Ha ii soo qor please hadda ay maqlaysaan. Asalaamu calaykum walaal, may maqlaysaan? Hadda ay maqlaysaan ii soo qoraya insha allah. Hadda ay maqlaysaan ha ii soo qora. Halo, codkayga ma la socotaa? Okay, anisa abaay please intaan ku jiro life ha isoo wicinina, waan baryayaa idinku raalli ah. Markaan ka baxo ayaan idinla hadlayaa haddii ilaahay iraahdo. Walaalayaal, maanta waa hargabsanahay, iska raalli noqdo codkayga. Waxa weeyaan jiq hadaad ii aragtaan. Waxaana leenahay insha allah bilmillaahi kariim, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaaga ha u istaagaan hana ka taliyaan. Soomaalay siloonehey halkee baad u sahan tagteen, Soomaalay siloonehey halkee baad u sahan tagteen, halkeed saal ka dhigin halkeed say maroob ku heli, halkeed saal ka dhigin halkeed say maroob ku heli, halkeed saal ka dhigin halkeed say maroob ku heli, gantaalkii dadkeena gubay ma garwaaqsateen, gantaalkii dadkeena gubay ma garwaaqsateen, gumaadkii dhallaanka iyo dhaalintii la gubay, gumaadkii dhallaanka iyo maatadii la gubay, gumaadkii dhallaanka iyo maatadii la gubay, qaraxi soobe miyahan qabar idinku dhicin, qaraxi soobe miyahan qabar idinku dhicin, miyaadan dayoobinoho aadan day ma gaabin, miyaadan dayoobinoho aadan day ma gaabin, miyaadan dayoobinoho aadan day ma gaabin, miyaan diirku kula gubahan maydki daadsana, miyaan diirku kula gubahan maydki daadsana, miyaadan qalbi jabihin oodan qiira dhigin, miyaadan qalbi jabihin oodan qiira dhigin, Soomaalay siliicnaaye allahow na samaata bixi, Soomaalay siliicnaaye allahow na samaata bixi, allow umadeenu ahay midoobaan mar kale, allow umadeenu ahay
Allo madenu ai midovan markale Allo marinki furmayo ismamulan Allo marinki furmayo ismamulan Allo aizda dashan doc kasto jiran Allo aizda dashan doc kasto jiran Allo dayrtuno dada diftuna garta Allo dayrtuno dada diftuna garta Allo qalubtenu ayis samahda Allo qabilke qabi qalubtenu ayis samahda Allo wanu dalanehan isdeysanah Allo wanu dalanehan isdeysanah Qaraxi sobe miyahan qabaridin kudumin Qaraxi sobe miyahan qabaridin kudumin Miyad endayo binoho adan day magabin Miyad endayo binoho adan day magabin Miyan dir kukula gubahan maitkidat sana Miyan dir kukula gubahan maitkidat sana Somalay silinaye allohom nasama tabihi Somalay silinaye allohom nasama tabihi Allohuma deenu ahay midoban markale Allohuma deenu ahay midoban markale Allo dayrtuno dadaha diftuna garta Amin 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 ya Rabbi ilahi Rabbi ya umadena soo haday ilaa waxaan ka baraynaa umada Soomaaliyeed miday ilaa waxaan ka baraynaa maalba 300 iyo 400 iyo 300 iyo 400 400 loo gubayay ilaa waxaan gubayay naga daba qabo oo ilaa uu daba qabo ada awood leh walaalayaal wax badan aan rabaa inaan kala hadlo hadii ilaahay raaho wax yar waa idin ka baxaya waa idin ku soo noqonaa please ii soo noqdo sheeko aad u fiican ayaan maanta idin kaga sheekeynayaa hadii ilaahay raaho waxaan idin kaga sheekeyn doonaa biidnaa dowladihii hore oo Soomaaliya soo maray dad badan ayaa si qaldan wuxuu fahmay dad badan ayaa maxaytay in qabyaalad iyo qashin iyo wuxuu ku jiraa marka waxaan jeclaystay inaan maanta to aan ka hadlo oo aan barnaamijka idin kala hadlo marka waan ka baxayaa waan ku soo noqonayaa biidnaa igu soo noqdo wax yar bareeg aan qaadanaa hadii ilaahay raaho